waxa markii ugu horeysay si rasmi ah loo xiray akoonka xisaabaad ee ay leedahay dawladda hoose taasi oo la xiray dhaafadeexada maamul xumo iyo musuqmaasuq daba telefishinka caalamiga ah ee Kelsan TV oo helay nuqulkan lagu xiray akoonka dawladda hoose amarkan xayiraada oo ka soo baxay maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa u dhignaa sidani ku gudoomiyaha baanka dhexe oo gudoomiye ku xigeenka baanka oo mayorka caasimadda Hargeysa oo xogayaha fulinta dawladda hoose oo loo fuliyay Cismaan Ciise Faarax oo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ujeedo amar xayiraad xisaabta akoonka dawladda hoose maxkamadda gobolka maroodi jeex iyada oo tix raacaysa amarka fulinta xoogga ah ee sumadiisu tahay ma jaaha xariijin dafa la 96/2014 kuna taariikhaysan 16/11/2015 ee soo baxay 22/11/2015 oo ay maxkamadda gobolka maroodi jeex ku amartay lagu fuliyaha dawladda hoose in ay muddo 10 cisho gudahood ku bixiso xuquuqda muwaadinka loo fuliyaha sare ku xusan haddaba waxaa maxkamadda gobolka maroodi jeex ee magaalada Hargeysa idigu amraysaa in aad xayirtaan lacagta ku jirta xisaabta lambarka dawladda hoose ku leedahay bankiga dhexe ee Somaliland habtaasi oo lambarkeedu yahay Somaliland shilling a xariijin a nambar eber dagaal iyo dollarka oo ah xariijin a dibic eber laba sababtuna ay tahay iyada oo ay ku waajibtay xuquuq dhan $6,800 oo uu leeyahay loo fuliyaha magaciisu yahay Cismaan Ciise Faarax taasi oo ay maamulka dawladda hoose ka dhagaadeeyeen inay hor yimaadaan maxkamadda gobolka maroodi jeex isla markaana ay ka dhagaadeeyeen in ay fuliyaan amarka maxkamadda sida ku xusan qaraarka aanu ku soo lifaaqnay isla amarkan sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay idinku amraysaa in aan la isticmaali karin xisaabaadka sare ku xusla markaana aad ku xayirtaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh kuna fulisaan amarkan maxkamadda ilaa amar dambe si saxeexan maxamed xuseen carraale garsoore maxkamadda gobolka maroodi jeex amarkan xayiraada ah ee ka soo baxay maxkamadda gobolka maroodi jeex ayaa ku soo beegmaya iyada oo si weyn looga dayrinayo xaaladda maamul iyo musuqmaasuq ee haraysay maamulka dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Wasiir Xuseen Yuusuf, Kelsan TV, Hargeysa.